Halgankeyna dheer, waan u dhaarnay, dhayal maleyn, dhinacaga qabo, yuunan dheeliine sidu yahay u dhowr. Halgankeyna dheer, waan u dhaarnay, dhayal maleyn, dhinacaga qabo, yuunan dheeliine sidu yahay u dhowr. Waxa laga dhursugi dhaaran fogay, xornimada dhabtii inay dhalato oo kumaysii u dhacee dhanqaryada ka eeg. Waxaa laga dursugi dhaaran fogeyn xornimada dhabtii inay dhalato oo kumaysi u dhacee danqaryada ka eeg. Dib waxaan lahayn lama dheesadee dal dhugmayso oo dhiirkiina iyo dhiigiina hura. Dib waxaan lahayn lama dheesadee dal dhugmayso oo dhiirkiina iyo dhiigiina hura. Ninka dhuumane nafta dib u dhigo, waqtigoon dhammaan lama dhimanayo, saacadii la dhigay lama dhaafaye. Ninka dhuumane nafta dib u dhigo, waqtigoon dhammaan lama dhimanayo, saacadii la dhigay lama dhaafaye. Dhagaqabaha iyo dhuuniqaadka iyo dhiigii cabka dila wixii naga dhinaa aan dhammaystirne. Dib waxaan lahayn lama dheefsade bal dhugmayso oo dhiirkiina iyo dhiigiina hura. Dhanka farnayay wayaanu hudhulkii dhaxalmii u heray dhibku nagu hayana dheer iyo habeen manka dhagalanahay. Dhanka farnayay wayaanu hudhulkii dhaxalmii u heray dhibku nagu hayana dheer iyo habeen manka dhagalanahay. Dhalinyarada iyo qofkii dhiig lahow manta soo dhaqaa qofka dhabarka saar dhiig iyo xornimo waxba kama dhinne. Dhalinyarada iyo qofkii dhiig lahow manta soo dhaqaa qofka dhabarka saar dhiig iyo xornimo waxba kama dhinne. Dib waxaan lahayn lama dheefsade bal dhugmayso oo dhiigkeena iyo dhiigga ma uhura. Dib waxaan lahayn lama dheefsade dambalada u diro andar daaraansi
dhiine kuwa cala ugu duubsaday ee wada daaleenna dhambalada u dira andardaanaan siine kuwa ay dilayaan tooxaan cadaw daldalaan habeenkii waa wada dadkeenne kuwa ay dilayaan tooxaan cadaw daldalaan habeenkii waa wada dadkeenne waxaan doonayaa weli inaan diinta eebiyo dalka iyo dadkeennaba way ka dulqaadna cadowge tuurkiyo habeenkii hunda waxaan u diidnin dibada umeren dhagta qoriga ugu sido xornimadii dalkeenniyo sharaftii dadkeennaan doondoonaynayaan ku diyaarsannahay weli dulqaadna cadowge dibindaabyo iyo ciil dadkaygu intuu qabo dumarkiyo caruurtunay dharanyada la ooyaan dibindaabyo iyo ciil dadkaygu intuu qabo dumarkiyo caruurtunay dharanyada la ooyaan tiriiriyo colaadiyo dagal baan u taagnahay dambaburra qarxaysiyo dabankara dhex joogna tiriiriyo colaadiyo dagal baan u taagnahay dambaburra qarxaysiyo dabankara dhex joogna waxaan doonaa